inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaanu wali la noolnahay murugadii ka ratibantay qaraxii lala beegsaday dadkeena Soomaaliyeed ee isugu jiray ardayda jaamacadeed ganacsatada ee ciidamada amaanka dadka suuqleyda ahaa rag dumar caruur waayeel caruur ciroole ee taasoon ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu weydiisanayno inuu shahaadadooda aqbalo innagana uu inaka siiyo sabir iyo iimaan iyo ajir uu inaka siiyo ee runtii waxa ay ahayd musiibo aad iyo aad u weyn waxana uu ahaa xasuuq arxan darro ah oo aad u xanuun badan oo xambaarsan inaka muuqato cadowtinimo iyo arxan darro ana ka suurtoobin qof diin iyo damiir leh ee tacsidaas kadib waxaan tacsi gaar ah u direynaa shacabka iyo dawladda Turkiga oo gurmadka nala garab taagnaa tan iyo in muddo ah oo muwaadiniintoodii inoo soo gurmaday oo aqoonta noogu soo gurmaday oo farsamada noogu soo gurmaday oo kaalmada noogu soo gurmaday meesha iyada ah ay iyaguna ku shahiideen Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa ta'ala inuu iyagana shahaadadooda aqbalo ehelkii iyo shacabka reer Turkiga aqribadii asxaabtii ay ka tageenna ee samir ajri iimaan uu ka siiyo iyo ciwad khayr qaba dhammaantood inta kadib walaalayaal dhacdooyinka noocan markay dhacaan ee runtii ee waa laga xanuunsadaa waxa laga soo jeediyaa baaqiya laga soo jeediyaa ee muddo ayaa laga hadlayo la hadalhaya hayeeshe waxaanu u baahanahay hadalhaynta noocaas ay u gudubto ficil baynu u baahanahay waxaanu u baahanahay inaan u talawno in la isla xisaabtamo oo la isweydiyo yaa dambi ku leh yaa ku eedaysan yay ahayd xilkiisa iyo mas'uuliyadiisa yaa gabood falka sameeyay yaa ka gaabiyay shaqadiisa yaa meeshi uu ahayd inuu taagnaado aanan taagnaanin yaa isagoo taagnaa aanan xilkiisa gudanin garanay cidda dambiga geysatay oo shabaab ah laakiin ciddii dambigaas wardiyaha ka ahaan lahayd oo inagu isku kaaya daray ah haddana markii nala kala qaad qaado dawladda iyo amaanka sida khaaska u sii khuseeya waxaanu u baahanahay inaan su'aal isugu laabano waxaanu u baahanahay inaysan si aysan dib dambe aysan u dhicin laga qaato go'aan ummadeed laga qaato sida daraadeed ayaa baaqiyadii ayaamaha kan laga soo jeedinayaa arrintaasba waxaan doonayaa inaan ka dabageeyo siina adkeeyo baaqi kan soo socda baaq guud waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kitaabkiisa ay qabsadaan ku midoobaan dantoodii iyo jiritaankoodana ay meel uga soo wada jeedsadaan isuna taagan koortaga cadawgaas hororka ah ee aan waxba u hanbeeyneynin oo aan ku tixgelinaynin qaraabannimo iyo ballantoon aan ku tixgelinaynin labo waxaan bulshada ugu baaqayaa oo kale inay ku cibra qaataan qaraxii daraatoola ka dhacay magaalada Muqdisho kuwii ka horeeyay iyo kuwa lala maagan yahay ee saacadda aynu hadlayno la qorsheynayo in loo geysto si loogu gumaado loogu xasuuqo loogu baabiiyo naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda iyo hantidooda iyo wixii la halmaala aynay isu taagaan badbaadinta diintooda sharaftooda naftooda maalkooda iyo masiirkooda intaba sida ay ku badbaadin lahaayeen ay isu taagaan ayaan ugu baaqayaa lambarka saddexaad waxaan u baaqayaa culimada Soomaaliyeed oo ah dadkii dhaxlay anbiyaada oo aanan ka gaabinin inay ku dadaalaan wax waxtar u ah ummadda tan ayagu aanan manfaaca kaga dooneynin jamaacadii ay doonaan ha noqdaan dariiqadii ay doonaan ha noqdaan mid walba meeshiisa ku mahadsan yahay mudnaantiisan uu ku leeyahay culimada waxaan leenahay waan ugu baaqayaa inaysan isku mashquulin si aysan fursad u siinin cadawga hororka ah oo aanan kala aqoonin culimiyo caama aanan kala aqoonin ay isu kaashadaan badbaadinta dhiigga daadanaya ee weliba sida dayaca ku qubanaya iyo inay diinta ka waardiyeeyaan beenta laga sheegayo lagu banaysanahay wixii xaaraamta ay ka dhigtay ayan culimadu ugu baaqaya wixii masaa'il ah oo lagu kala aragti duwan yahay waxa loo baahan yahay si cilmi iyo cadaalad iyo culimanimo ku saleysan in looga wada hadlo oo gogol isugu yimaado ee aan loo dhaqmin sida caamadu ay yeesho oo kale afar dawladda iyo maamulada dalka waxaan iyagana u soo jeedinaynaa oo xasuusinaynaa in aysan jirin dawlad adduunkan saaran oo aan lahayn caqabad hortaagan iyo dhibaatooyin ay cilcilinayso dawladdeena marka waxaan xasuusinaynaa inaanu jirin cadaw ka liito oo ka taag daran shabaab
way ku hortagi lahaayeen. Haddii markii imtixaankeenibu u noqday xogagaas yarka ah ee amaanka qasahaya in lagu hortago runtii imtixaan yar weeye oo loo baahnaa in libin laga keeno oo la huliyo libinta dagan ee meesha daleesha u taala dawladda ayna isu taagto oo meesha iyada ah laga gala taariikhda in cadawga isaga inta laga afjaro umadda oo laga qabto ee waxa weeye la qoro baal taariikheed oo umadda wax ku ool ah. Shan, waxaan ugu baaqaynaa golayaasha xukuumadda iyo kuwa baarlamaanka iyo golayaasha kala gedisan ee dawladdu ay ka kooban tahay inay ilaaliyaan dhaartii ay magaca la ku galeen shacabka hortiisa ee ku aadanayd inay ka shaqaynahayaan danta dalka, dadka iyo diinta, taasoo ah mid aan adduunkana kula xisaabtamayno, aakharana alle hortiisa la isugu tagahayo. Dhaartuna waa wax aad iyo aad u culus ee hal iska ogaado. Qodobka lixaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay haysataa ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo loo soo tababaray oo ku faraxsannahay. Waxaa kale oo dalka jooga ciidamo ajnabi ah oo ku magacaaban inay yihiin ciidamo nabad ilaalin ah. Ciidamadaasoo la isku daray, ma jiro cadow shisheeye oo dhinaca xuduudaha ka soo jeeda oo maanta la hortaagan yahay oo laga difaacayo dalka dhiiggiisa iyo siyaadadiisa iyo sovereignty-giisa iyo madaxbannaanidiisa. Intaasiba waxay mushaar ku qaataan inay u taagan yihiin inay soo afjaraan oo ay ka hortagaan qaraxyada ay maleegayaan koox yar oo weliba dhuumaalaysanaysa oo magaalada Muqdisho ku jirta inteeda badan. Sidaa darteed lama garaysan karo ciidamada intaa fara la eg dadka kooban oo dhuumanaya ayay ka ilaalin waayeen hal magaalo. Haddaba waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay awooddeeda isugu geyso ilaalinta amniga iyo sugitaanka amniga caasimadda oo runtii ah qodax ku wada taagan ummadda Soomaaliyeed. Waa aynu dhihi karno Soomaaliya oo dhan maalinka maanta waxay u xayiran tahay ammaanka magaalada Muqdisho inuu sugmo. Haddii magaalada ammaankeeda la sugo, macnaheedu waxay tahay mushkiladii Soomaaliya nuska badan inuu xalismay. Haddii aanu sugmin, wax kasoo wanaagsan oo meelaha daafaha laga sameeyo waxaa laga yaabaa inuusan yeelanin raad la mid ah raadka ay leedahay magaalada Muqdisho haddii ammaankeeda la sugo oo ah muraayaddii iyo caasimadii dalka. Sidaa awadeed, waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay xooggeeda isugu geyso in ammaanka la sugo. Ciidamada shisheeye ee dalka jooga magacii doonan ha yeeshaan, haddii aysan dowladda kala shaqaynaynin, ka hortagidda xasuuqa ummadda looma baahna. Dowladdana waxaa loo baahan yahay arrimaha noocaas ah inay dib u dhugato oo ay dib u eegto tallaabooyinka ay qaadayso. Lambarka toddobaad, nolosha iyo ammaanka dadkeenna ayaa mudnaanta koowaad iska leh. Waxyaabaha dhacayana waa musiibo qaran oo ay waajib tahay in ka hortagooda la isu kaashado loo midoobo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa maamulada dalka ka dhisan madaxda axsaabta mucaaradka ah ee waxa weeye dalka jooga in ay ka tanaasulaan khilaafaadkooda oo ay dhinac ay dhigaan oo aan saacaddan oo kale lagu loolamin khilaaf siyaasadeed oo lagu kala sadbursanayo. Meelna looga soo wada jeedsado arrimaha ay isku waafaqsan yihiin ee badbaadinta ummadda ay matalaan oo mabda' ahaan ay isku waafaqsan yihiin xurmada dhiiggooda iyo waajibnimada badbaadadooda. Arrintaasna ay la kaashadaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanka, culimada Soomaaliyeed, ganacsatada, aqoonyahanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qeybaha bulshada oo idil. Lambarka sideedaad, waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa oo kale inay la timaado qorshe cad oo ku wajahan soo afarid jarida ciidamada shabaab oo caadaystay burburinta wax alla wixii la dhiso markii xoogaa la joogaba, inay la timaado qorshe cad oo ay bulshadu kula shaqayn karto, inay soo bandhigto oo aan laga qarinin bulshada waxa dhibaya ee haysta oo lasoo bandhigo xogta cid walba oo ku lug yeelata xasuuqa ummadda tan, xitaa haddii aan maanta wax laga qaban karaynin, inay ummaddu ogaato cidda ka shaqaynaysa faldambiyeedyada oo gacanta ku siinaysa shabaab xaq bay u leeyihiin. Xarakada shabaab oo ah dadka ay farta ku gudan tahay, waxtar la sheego oo maalinka maanta ah taakaba Allah ka dhiga wax ku filan aanan ummadda u qabanin, waxaan dhib ahayna aanan ugu filayn. Waxaan leenahay shabaabow, intiina wax garanaysa waa aad ogtihiin in dhiigga dadka Soomaaliyeed aad xaqdarro ku daadinaysaan oo ku xasuuqaysaan. Tan labaad, haddaydan diinta inkirsanayn, waad ogtihiin dhiigga dadka oo si gardarra lagu daadiyo oo weliba ula kac ah
oo maxaa la yiraahdaa lagu banaysto inay tahay dambi la galo kan ugu weyn marka gaalnimada laga soo tago. Tan saddexaad, inaad hadda xamar xukuntaan idinkama hor muuqato oo suuragal inaysan ahayn, caqligunu waa idin siin karaa. Midda afaraad, ganacsatada magaalada iyo dadka miyigaba waxaad qasab kaga qaadataan xoolo aad iyo aad iyo aad idinka badan oo baad ah. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, dadka muslimka ah oo haddana xigtada ah oo xoolahoodii oo dhan idin siiyey si aad naftooda ugu badbaadisaan, rajo inaad xukuntaan ahna aydan ka qabin, maxaad u dabargoynaysaan? Xasuuqooda waa ayo cidda ka faa'iideysa ee aad ugu danaynaysaan? Yaa idinka sokeeya oo aad dalka uga qarxinaysaan, ugana qixinaysaan, oo markay meesha banneeyaan u imaanaya oo meesha iyada soo degayo buuxinaya? Shabaab, waxaan idin leeyahay fursadaad weli haysataan. Intay goorigoorta isdaba qabta, Allah idin abuurtay u toobad keena. Dembigan aad noocyo noocyeyseen ee aad ku soo celcelinaysaan ka laabta, diintiina iyo ummadana u soo laabta ayaanu leenaa. Gabagabadii, ganacsatada ayaa waxaan ugu baaqayaa, waan xasuusinayaa inay yihiin hoggaankii bulshada tan, inay kaalin weyn kaga jiraan waxtarka ummadda tan, culaysyada dadkeena qabsaday inay yihiin dadka ugu horeeya ee loola soo ciirsada markay dhibaato ay dhacdo. Intaa kadib, waxaan xasuusinaynaa ganacsatada qaraxyada iyo toogashada joogtada ah ee dadkeena lagu hayo inay yihiin dhibaatada ugu weyn ee maanta dalkeena haysata. Waxaana la og yahay nimanka falalka geysta in waxa weeye xoolo la siiyo, taasoo runtii nasiib darro ah. Haddaba waxaan leenahay ganacsatada, xoolihii la bixinahay oo sida xaqdarada laydinka qaadayey, haddii aynaan idinku ku badbaadaynin, ehelkiina aanu ku badbaadaynin, maalkiina aanu ku badbaadaynin, dadkii magaalada deganaa oo maxaa la yiraahdaa camirayay aysan ku badbaadaynin, in si kale loo fikiro miyaysan ka habboonayn in lacagta lagu shubo meel uu halaag ka imaanahayo? Miyaysan habboonayn in la xoojiyo dowladda si ay ugu tabaraysato iska dhicinta iyo iska caabinta iyo kahortagga iyo soo-afjaridda ee nimankan caadaystay ummadda baabi'inteeda? Miyaysan ka habboonayn in la sameeyo ciidamo xaafadeedyo ama community policing waxa la yiraahdo, oo sharciyeysan, oo naftiina ilaaliya, ganacsigeenna idin ilaaliya, baadal idinka qaadayo oo lagu baabi'inahayo naftiinana idinka hor istaago? Miyaysan habboonayn in lacagtaadu ay ku baxdo meel naf lagu badbaadinahayo oo aysan ku bixin meel naf lagu dirahayo? Oo weliba naf kale ma ahayn naftaada, nafta ubadkaaga, nafta ehelkaaga, nafta xigtadaada, nafta deriskaaga, nafta dadka magaalada ku nool, hantidii aad abuureysay iyo guryaha dhisaysay lagu baabi'inayo? Miyaysan ka habboonayn in noolaynta iyo dhisitaanka loo isticmaalo lacagta? Waxaan ku soo gabagabeynayaa inuu caqligu shaqeeyo, inay caqiidadu inuu xukunto, inuu cilmigu ina hago waxa dhacayana inaynu ku cibro qaadanno. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amriya ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad.